السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هل كان واي سنن وان نقدا وانا يسان على ذي هنا كان دوان ايكالا اندرويغا ايفونكا راكو بوكسكا فاير تي في يو ويب سايت كان سومالي نوما نتورك دوت كوم وحما انت مرتين نوع قدومية حسبي قدريال كسوماليات محمود قدومية حسبي قدريال كسوماليات محمود كسو دو سنن تي في waxaan barnaamijka xiriirinayaa aniga oo ah maxamed warneere soo dhawow maxamed wadaa maxamed sida la socoto waxa jira isbeddel badan ba dalka ka jira adiguna waxaad ka mid tahay xisbiyada ragga xisbiyada u tartamaya dalka ragga ugu firfircoon inta hadda aan la socono dad badan oo Soomaaliyeed kuma yaqaanaan xisbigaagana waxaa laga yaabaa inuu ku cusub yahay xisbiga daryeelka Soomaaliyeed bal adiguna iskaaya bar xisbiganana bal nambar noo sheego xisbigana wuxuu yahay waa maasantihiin waan idinka qaada salaantii bar labaad anigu ah gudoomiyaha xisbiga daryeelka Soomaaliyeed magacayga waa maxamuud waxaan ku dhashay Muqdisho 1965 taarikh nololeedkayga markaan soo koobay in yaroo kooban waxaan ka baxay dugsiga sare Jamaal Cabdinaasir waxaan ka baxay macadkii Siyaalesko Siidan iyo jaamacadda umadda kuliyadda luqadaha 1982-83 ilaa 90 waxaan ahay diiwaanayaha jaamacadda qaybta carabiga kuliyadda luqadaha wixii intaa ka dambeeyey dagaalkii dhuqul sokeeye markuu dhacay waxaan jiray afrikada Djibouti iyo Kenya ganacsadan ahay muddadii wixii 2004 ka dambeeyayna waxaan deganay dalka UK waxaan ahay macalin luqadda Soomaaliga iyo Carabiga waxaan ka mid ahay jaaliyadda dadka ugu firfircoon Ingiriiska muddo 17 sano ah dowladdii ka horeysay dowladdan Xasan Sheekhna waxaan ahay la taliyaha ra'iisul wasaare ku xigeenka dowladda Soomaaliya marka intaa wixii ka dambeeyay ganacsadana waan ahay siyaasadana waan ku dhex jiray dowladdii kacaankana muddo 17 sano aan kasoo shaqeeyay oo ma khibrad fiican aan lahayn ma garad balna waxaad noo raacaysaa xisbiga daryeelka Soomaaliyeed xisbigani muxuu ahaa goormaa la sameeyey yaase xisbigani fekerka ka dambeeyay xisbigani ajendaha aad leedihiin xisbigan u samayseen muxuu yahay xisbigan ajendihiisu waxa weeye xisbiga daryeelka Soomaaliyeed waa in la daryeelo shacabiga Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan gudaha iyo dibaddaba waxaana la aasaasay 2012-kii ayaan waddanka ku noqonay annagoo ah dad badan oo jaaliyadaha Soomaaliyeed dibadda u badan iyo gudaha ayay nagu dhalatay fikirkaas waana xubnihiisana waa fara badan yihiin adduunka daafihiisa kala joogaan iyo dalka gudihiisa muddo kadib markaan wadnay oon xiriiro badan sameynay xafladda ugu horeysay waxaan qabanay 2012-kii magaalada Birmingham ee London dalka UK kadib xafladdii labaadna waxaan sameynay oo daafurkiisii waxaan rajistareynay 2018-kii waa xisbiga 30-aad ee xisbiyada hadda la rajistareeyey xisbiga 30-aad aan nahay hadaftiisuna waxa weeye midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dadka laga tirada badan yahay waxyaaba badan buu doodaa iyo xuquuqul insaanka iyo xuquuq dumar iyo haweenka intaas buu doodaa waa xisbi international community inay xiriir fiican baan la leenahay soomaaliya xiriir fiican baan la leenahay shacbiga soomaaliyeed xisbi soomaaliyeedna waaye haddana wuxuu ka mid yahay xisbiyada ugu horreeya waddanka oo hadda la og yahay ayuu ka mid yahay ma garan waa garta maxamuud sidaa la socotid xisbiyada inta aan ka warqabno dalka soomaaliya ka dhisan waxay ku salaysan yihiin qaab qabiil walba iyo deegaan walba xisbigoodii waxay ka sameysteen deegaanka iyagu ay deganaayeen waxaadna moodaa in xisbiyada guud ahaan xisbi gaaray gobollada dalka oo dhan inaysan jirin ma waxaad leedahay xisbigeennu gobollada dalka oo dhan buu gaaray mise idinku laftiinnu weli xisbigan iyo raggii sameeyey goob cayiman oo deegaankiina u badan baad buu weli joogaayo weli ma faafin maya xisbiyada hadda la sameeyey aniga fikir ahaan waxaan qabnaa xisbiga daryeelka Soomaaliyeed anagu ku hadlay magaca gudoomiyaha xisbiga iyo magaca golaha dhexe xisbiga waxaan qabnaa in la sameeyo taxaluf ama isdahaysi oo dalku uu yeesho ilaa 4 xisbi ama 5 xisbi sax si maaragtay loo badbaadiyo shacabiga Soomaaliyeed oo dibadda iyo gudaha dhibaatooyinka gaarka ah iyo baahiyaha gaarka ah si loogu adeego
ومدى الصوماليات يسي صومال لما وصنان إيا عدالات إيا هرومرة بركة أنك وحنك بنا فكرة عن حزب قدرية الصوماليات إن اللي سو تنزلو وتحالف لسميه ودلكو يشو أفر حزبي عمشان حزبي إيا وحلا مدى فكرة عن أنك تنزل قبنا وحن أسو جودين إن أحزاب تلفجيستري إن يهين أورو روسيا صدر بيسان سوء بوحين شروضيه ووالادا إيا دلكو دان عن حفيسة كلهين إيسان وقت ميلا قارن عن لتيجي خريد أيضاً صورت قلهاين، مركّ أنا يوحنا قبل نقال أهان إيو سياسة أهان بعدما وطن كان وكوتشي رسبل وير تقال سوكيه مدة صدّن صراع، هذا لكن دولته ودّن بلواتيك السنة وطن سوك كمان هي حق نقال هي حق سياسة هي حق أمني بقى، أنا يوحنا قبل نفكر أهان حزب يدريك الصوماليين، إن لقب حبك قبلي قاه ولا حبك حزب يدري الديمقراطية ده، أول مدن ما لسمية تحالف لواتن حزب لواتن إسورة عن ودك وياشو شن حزبي أما ترى ما في حزب وياشو فكر كاسة قبلنا وأنا كشغيل إنه هذانا وهذا بدر عن نص هذا يعني حزبية بدر عن مدن ما سمي إنه أو تحالف عن سمي إنه وطلق كان هجان رسمي آه أو ديمقراطية آه أو دورشة رسمية أو لودن يعني أو قبيل كان كتجنة أو عن ديمقراطية يوسنان يعدل أنا قدمنا أنت أنا حسب كبح هنا أنا أوجد من برامج كقيبي جدا برا رمنا سؤالك هذا ودينا إن ذلك يوحى كسعودية سياسة النبط وهذا سعطة أنك كاوي دينا إن وهذا ناشئ تينا حسب كنا تقول قدومية وطهي حسب كنا هذا قدومية وطهي بمنك أوجد من بيا وشر رحمة حوينا هطهي مسا وحى صوشر رحمة دونا حسب كا عدي مركي أي عدي ربان إنه قدومي أنا قدوم بدر أروح نقارن حزبية ذي نوال بأشر حن أسمع وحزبي وبورسكو وطاو ربان إنه أسمع كده نجارو أما قلا كلا ما تقارن وحكلا قيب صدق مرك هذا واحد حزب يعني ما حزب هذا ده هو سماي سطي أو هذا ربطه أنا كوشة قد تكتم بس هو حزب ضد إن أود يوم تقارن كرتله أي كده بيان ضد بدن بحرمنا إنه نوع ده إنه قاب كحزب ده وش غيانه ما حزبي أنا أنا كقدومي أنا كأهاي قدومي هم بالله يطرتي أس أسياش إنه واقام إذا هاي حزبي أنا وحزبي صومالي أنا يكون لهم تاي شنطة قبائل وحلو خايف صدق 4.5 كأ شنطة قبائل بوي كتيران قلها سكولي سدها يقولي سماه ملكة بركة حزبي أنا شرودي سيد دستور كيس وحقو قرن إن قلها ده حزبي أنا يسوي طرتان إدا مشرح إنه غنا يسا وهو كان كده كذا بقليسه وحريقك عنك عن ليه معك لي؟ إن سنة لسعة قبس السياسة إذا جاء ذلك الصومالي كجرة واحد أقتها إمام القبيلة جدي قارن الدولة الفدرال كي تاجرين لنا صوصارين موقفه أي كم ديسين هيجي الدولة الفدرال ك واحد أقتها يصير أحمد مدوبي الدنيبة إن الدولة الفدرال كهذا كسر جيدان إن بل حزبي إنه محوك راس عضا محاصر الله يسكوها يا أنت تكور قبطان والله أنا حزب أهان أما صومالي أهان أما أقويان أهان وحن أمي سنة هاي إن دولة دحى إي لغة هاي أود دلك هقامين تيدا معمولة قولة أنا إي ليهين فدراليسم كدستور كوخوران إن إيغان ليهين حقوق وكارة وإي كل ليهين دولة دحى إن إيسيس حقوق دولة بيبقلتو أنا فكرة أهان وحن قبنا حزب قدريك صوماليان إن دولة ده حنا أي حقوق ده أي معمولات اللي هي أفلسه معمولاتنا أود أود أنا هي إنسان استعمالي دولة ده حد كي أود إلا ده يجينا يا بون صدام أقول سوي ما ده سلوا بد باديو شعب الصومالية ودوين كي ودوا والله ده أي معمولات يدي بده كل بعثيسن والله هلا الصومالي أمد أو قرني ما ده يد قاله هذا السياسة ده دي أمني كده إمريسن تاني هدي الاسقابي ونيم والبوقيب قسطو نضو حجر عن معمولة قبلت قم بعد كويا أو عن أود كل هاي بس صومالي ندق صومالي نع صح ومر هو ما عرف كل بعثيسن ما عمل كنا كل بعثيسن دول اللي دحرو كل بعثيسن مركب وحنا قبل أنا جوا صومالي نم أنت لو استعجلت كعقون ترى أما مدح بينها الجمهورية في دراك صومالي أما عبد الله فرماج أما مدح هذا صار سريع معمولة حكومة إلى أود دول ليه إن أي لو مدو حزبية ذلك كتيرة وأنت ما بلش هو يم هذا صومالي جوجل أنت لو جوا عمت ها لشيء لو هذا له ذلك عندي بعثه وكتير صدم كسره إن لقى صاروا أو مدني مس صومالي اللي خياديو أيام كشغيني إن أنا قدرنا حزب قدر يرجع صومالي
international community aan la hadalnay dowladaha xiriirka Soomaaliya ka shaqeeya xiriirka la la hadalnay dowladaha Hadane Soomaaliya la hadalnay wad hadalada badan aan noosocdo aniga waxaan aaminsanahay ka xisbi ahaan ka gudoomiye ahaan ka Soomaali ahaan ka muwaadi ahaan ka aqoonyahan ahaan in laysu tanaasulo oo nin walba uusan geed ku dhigin oo dalkan dhibaatadii uu Soomaali hadda meel fiican bay maraysaa inaan hadda halkaas la badbaado la sameeyo oo la midoobo oo international community iyo meel loo carino Soomaali intay tashato aan sameyno dowlad kale oo midan bedesha haddii dowladdan kusoo noqotana way ku guuleysatana waa ogolnahay haddii laga guuleystana inay ogolaato oo maaragtay ajoogurka iyo idhaanka la isku hayo meesha laga saaro oo soomaalinimo iyo midnimo soomaaliyeed kullukum raaci wa kullukum mas-uul can raciyad oo nin walba mas-uuliyadda u leeyahay oo ilaaliyo oosan xadgudbin taasaan ku talinaynana sidaad la socotaan waxaa socota qaab dhismeed la rabo in loo aado doorasho waxaa la isku hayo oo la isku maandhaafsan yahay arrintaas ugu muhiimsan xisbigeenu ma wuxuu qabaa fakarka dowladda federaalka iyo dhuusamareeb saddex wixii ka soo baxay mise waxaad qabtaan waxa ay dani iyo axmed madoobe ay rabaan oo ah in loo noqdo barnaamijkii ahaa in baarlamaanka la kala diro maamul goboleedyaduna awoodda yeeshaan haddiise aad midkood qabtaan sababta aad u qabtaan maxay tahay fakarka labada fakar midkood haddaad qabtaan sababteed ku kalifta maxay tahay waxa weeye annagu waxaan qabnaa inaad ifaaftaan umaleynayaa xisbiga daryeelka soomaaliyeed markaan baaritaan ku sameynay dhibaatada ka jirta dalka gudaha iyo dibadda dibaddana waan soo marnay gudahana waan ka shaqaynaa waxaan qabnaa annaga fikirka oo maamuladana ma qabno fikirka dowladdana ma qabno annaga waxaan nahay xisbiga xisbi soomaali welfare party independent ama xisbi rifaac almustaqila annaga waxaan ka madax banaannahaba wax dhibaato ama cid inaan mabda' ku raacno annaga waxaan raadinaynaa oon ka shaqaynaynaa wax soomaaliya ay mid ku tahay ama xisaab ha noqoto ama maamulo ha noqoto ama dowladda dhexe ha noqoto waxaanu ka shaqaynaynaa oon rajaynaynaa oon wadadeeda ku socona in soomaaliya ay midowdo oo lagu midoobo wax danta soomaaliya waxa laga shaqaynayo ma aha shaqo ama shaqsi ay cid gooniya leedaha ma aha waxa laga shaqaynayo waa masiir ummadda soomaaliyeed oo muddo 30 sano dagaal sokeeye ku jirtay ka horna dowlado kale oo isbabedelaya oo dowlad military iyo awood sheegasho iyo wax walba ay jireen annaga waxaan raadinaynaa soomaaliya khayraadka ku jira iyo nolosha ay haystaan iyo sida ay u gaajaysan yihiin war dowlad cadaalad samaysa oo dimuqraadiyad samaysa oo soomaaliya midaysa oo qabiilka ka saarta iyo awood sheegadka iyo isqayb qaybinta ayaan raadinaynaa annaga labada ma raacsanin waxaan rabnaa in meel dhexe la isugu yimaado oo wax soomaalileeda laga wada hadlo nin walba qabiilkiisa iyo maamulkiisa maxamed waa ku fahmay waxaan rabaa arrin farsamo inaan kaala hadlo waqtigii siyaasadda la kala gurayey oo mataqaanaa waxyaabaha wax la rabo go-aamo saxa inay soo baxaan baa la joogaa waqtigii waa laga gudbay oo ahaa in madaxa la salaaxo oo mataqaanaa si generaala loo hadlo annaga su-aal waxaan rabaa specific oo waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxamuudow arrintan guddoomiye maxamuud arrintan waa lagu kala qaybsan yahay ragga maamul goboleedyada qeyb waxay aaminsan yihiin madashii in dadka lagu xisho oo maamul goboleedyadu inta shiraan baarlamaanka la kala diro madashu wada fariisato maamul goboleedyadu sidai iyagu ay rabaan oo isku soo gaaraan dowladda lagu soo dhiso dowladda federaalka iyo qeyb ka mid a maamul goboleedyaduna waxay aaminsan yihiin in iyagu ay rabaan mataqaana in wax walba baarlamaanka la geeyo baarlamaankuna uu yahay inta tigii ugu dambeeyey oo go-aanka gaari lahaa adiguma madashii baa qabtaan xisbigiinnu inuu mowqifkiinnu cad yahayna waxaad moodaa inay muhiim tahay marka ma waxaad qabtaan in mowqif ma waxaad qabtaan in madashii lasoo cisho mise waxaad qabtaan in baarlamaanka soomaaliyeed go-aamada ugu dambeeyay uu dalka ka gaaro markii la yidhaha dastuuriga markii la yidhaahdo go-aanka iska leh baarlamaanka waa garta markii dastuur la yidhahdo laakiin marxaladda hadda la joogo oo dowladdii 4 sano ay ka dhammaatay waxaan aaminsannahay in layskugu yimaado meel dhexe oo maaragtay forum ama maaragtay madal lagu soo saaro roadmap dalka lagu badbaadiyo oo doorasho ay ku dhacdo wixii ay soomaali ku heshiiso taas inay ugu dhowdaan male because one man one food soomaaliya goboladeedii qaar aan nabad ahayn ilaa hadda dagaal ka socdaan qaab dhaqaalaan baa jirta siyaasaddii macnaha meel xun bay maraysaa annaga dowladda dhexe waxaan talaacaan siin lahayn ka soomaali ahaan ka xisbi ahaan in ay danta soomaaliya iyo dadka dhibaataysan la eego iyo dadka maaragtay
dhaqaale la'aanta jirta iyo shaqo la'aanta jirta iyo caafimaad darada jirta iyo dhibaatada jirta in la eego oo shacbiga loo turo oo one man one vote waqtigeeda lama joogee meel dhexe la isugu yimaado oo madal ama road map la sameeyo oo maamulada la qanciyo oo xisbiyada la qanciyo oo dowladdu ay ka shaqayso midnimo inay samayso taasaa aaminsanaad. Gabagabadii, maxamed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaad kula talinaysaa dowladda federaalka, maxaadse kula talinaysaa guud ahaan maamul goboleedyada iyadoo aan la kala soocin? Kelimadaada u dambaysa. Dowladda Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan kula talinayaa in fursadan dahabiga ah ee qaaliga ee maanta hortaalla inay ka faa'iidaysa dowladdu, ay shacbiga ama dadka daneynaya ama saamilayda siyaasadda inta la iskugu yeero loo soo saaro wax Soomaali ay u dhantahay ku wada qanacsan tahay si dalka iyo dadka loo badbaadiyo oo doorasho ay ku dhacdo. Maamuladan waxaan kula talinayaa in iyaguna ay taras u sameeyaan, ay shacbiga ay maamulaan. Waa federaal, waa qeyb ka mid a Soomaaliya, dowlad gooniya ma aha, waa gobol ka mid a Soomaaliya. In ay iyagana ay sharciga ay waafaqajiyaan iyo dastuurka dowladdana la ixtiraamo, dowladduna ay maamulkada ixtiraamto, waa geed iyo laamihiis waay, oo dowladduna aysan laamaha iska jarin, dowladda dhexana la ixtiraamo, dastuurka iyo xisbiyada la sharciga ah ee waddan ka dhisana la ixtiraamo, oo meel dhexe la isugu yimaado. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga daryeelka Soomaaliyeed, mudane Maxamuud Maxamed Maxamuud, oo aan wareysi ka qaadnay isagoo jooga dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Waan kaaga mahadcelinaynaa xiriirka aad nala soo samaysay, guddoomiye Maxamuud. Waxaana rajaynaynaa mar badan inaanu isku soo noqonno oo aanu bal mar walba xaalad dalku meesha ay marayno aanu iska wareysano. Aad umaadsantaa. Alaykum salaam waraxmatullah.